عاوة قدوميها أمباسر كينا أحمد عيس ويلكم تو سيتي اوف مينيابوليس وحن كوغو سو دوينيا أنا كو هادليا مقعا مقالة مينيابوليس دولدا مقالة مينيابوليس كو سو دو مينيابوليس وحن كو سوغيني نين كامل كور وانين دلن يرا وانين برابوليس كو دعنا هاي أنا هادر تانا سمكا با ديكتو وحي وشيغي نينك هوم تانكا وكيم رقال كعودوا مركا مركا ونين أصلا سوكرنا ما شاء الله marka soo dhawo gudoomiye si sharaf la kugu soo dhaweynayna waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon sida warkiisa ugu soo gaaray war dheer ay warramayne waxa dawladda Soomaaliya ka rabnaa aan kula xisaabtamaynaa inay dhalinyaro anaga nala jaan qaadi karto horumarna wadanka ku soo kordhin karto wax badanne u qaban karto laakiin hadii la doorto oday waagii talyaanigii waxaa ku soo bartay waxa ka fiican inaan hadda ingiriiskii wa dheereeyay luqadda ingiriiska mid ku hadlay inaan meel walba noola geeyay aan adduunka ula jaanqaadno igoo waxaa yeelay luqadda lagu hadlo maanta adduunku wuu isbedelaa marba wuxuu soo maraa waqti buu soo maraa maanta waxaan joognaa waqtigii Mareykanka uu liid garaynayay oo ingiriiska lagu hadlayay Yurubna lagaga hadlayay British ingiriiskiis marka waxaan leeyahay walaalkii soo dhawow aad iyo aadan ugu faraxsanahay inaan halkan maanta aan kaala soo qayb galno waxaan qabanay wax badan oo bulshada wallahi oo billahi wax ka taabanaysa oo aad iyo aad loogu farxayo 180 milyan ayaa waxaan gelinay in aad loan ku qaadataan oo NDC u tagtaan oo small business ku bilaawdaan walaashan hodan xasan aad jeerkay ahayd annagana waa ku jirnay ka oothraa noqonay waxaan diyaar u noqonay inaan community-geena Minnesota ay hesho small business grants ay wax ku subsadaan laakiin weena ka faa'iideysataa arurteena 80,000 waxa ka yar free college weligeed ma dhacday meel ay ka dhacday state-kan iga sheega state-tada kale ma xakamaysan dhicin inay arurteena wax bartaan marka bayaanka soo dejinayno anaga waxaan ku xisaabtamaynaa idinka weeye 80,000 iyo wax ka yar iyo wax ka badan ma subsadaan laakiin waxaan doonaynaa Yaasir iyo dhalinyarada lamid ah iyo wiilkayga oo Mas'uud uu soo korayay iyo Maxamed oo hadda meeshan joogo inay iyo Farxiyo meeshaas joogto inay ka faa'iideystaan si ay u noqdaan jaamiciin 4 sano iyagoo walwalsanayn iyagoo ay sheegeen loo magu lahayn maxaa yeelay caruurta annaga aan la jaanqaadaynay oo cadaanka ama madowga ama waddankan joog in muddo waxay haysteen dhaqaale oo aabahood ab u soo seef gareynay markuu noloshii uu bilaabo noloshiisa aad iyo aad buu u sii suubinayaa marka waxaan u baahanahay in la istaageero in la isla shaqeeyo Minneapolis iyo goolka Minnesota wanaagaas uu sheegay iyo qaar fara badan oo kale oo waxa jirta halkaan uu soo koobi karin marka walaalayna Soomaalida waxaan rabaa inaan sheego hal arrin aynu iska deyno arrintaas oo ah markaynu calanka buluuga aragnana inaynu qiroono markii la yiraahdo maxaan ku yiraahdaa waxyaabo kale oo sharaf gaar ah inaan munaasabadan quruxda badan leh oo aadka loo soo ajiibay aan caawa kalmado ka yiraahdo aan ku maamuusayno soo dhaweynta walaalkay saaxiibkay Axmed Cis Safiir Axmed waqti kooban baan sheekaysanay daraadna asagii xal dhabaanada muddo maaragtay 30 daqiiqo si fiican u wada sheekaystay runtii waa nin dhan yar oo fiberka ah oo runtii amazing ah fakarka uu ka qabo siyaasadda waxyaabaha uu ka rajaynayo Soomaaliya muuqaal ahaan nin yar buu ogyahay laakiin waa nin siyaasadda Soomaaliya 15 sano ku dhex jiray oo maarta wasaaradda arrimaha dibadda 15 sano ka soo shaqeynayay ma aha marka nin baasha korka looga soo tuuray ama 4.5 lagu geeyay waa nin career politician soo ahaa kadibna maaragtay mutaystay in lagu aamino dalkeena inuu matalo oo uu sharafkeena iyo cuqdigeena ku matalo dhulkaas oo dhan uu ku matalo runtii aad bay sharaf gaar ah noogu tahay wuu istaahilaa loo sabciyo waa uga mahad celinayaa garashada dowladdeenu ay garatay dadka dhalinyarada ah oo aqoonyahanada ah oo capacity-gaas leh oo runtii fahmi kara adduunku meeshu u socdo waayo lix caruur aan leeyahay ilmaha markaa korinayno mararka qaarkood waxaan isdhaahnaa ilmaha waxaan u korinaa waqtiga anagu aan ka nimid meeshii la rabay inaan u korino waqtiga iyagu ay aadi lahaayeen waddanka marka la dhisayana wuxuu u baahan yahay waddanka in loo dhiso meeshii la rabay inuu aado laakiin markii odayaal
دولتي كربتك صوبا بربري لودي ودنكا وحنا نقول فكر كيس ودنكا وقال قالوا صعدوا مركات بغادر بغادر دولتي صومالي انا كرتي دكا احمد وكلا ان هلو مغاابا دبلوماسيات ان هلو مغاابا دكي دكا كومتلان وي واحد بدنو انا نغير صومبي غران كران horumar badan oo baasan waa nagaar siin karaan marka sharaf gaar ah ino tahay inaad booska nagu matashid xogaa waxa xasin dayahay ee bal waxa la ii sheego maxaa ilaahdaayeen wuxuu ahmed qabtay hadda ahmed ma waa halgamaa maya ninkan wuxuu dhisayay dalinyarada Soomaaliyeed muddo dheer saaxan ku jiray India aan noqoto hanno qoto kenya hanno qoto marka een kunsul kara macdaheedu wuxuu yahay ee wuxuu noo yahay wajiga dawladda marka een safiir kayaga ambassador iyo waqfke maaragtay een matala dadka ama bulshada ee wadankaas marka waxaan leeyahay asagoo san safiir noqon doona ومحل إلى هذا ين شو اسمه هذه المثل هاي قط تاسع وين كاين هذا إيه مركز واحد حق الله يسوع وإيه وحنا جينا يا إن أبوشي أكيد أبوتي أكروس في بدو السلام يا دمانتين أنا وكفرح صنع هاي إن المانتي سود ويو سفير أحمد أنا نيكان أنا كله مسبل واحد aniga warkiisa state house of puntland iga soo gaaray waxaad aad u jeceshahay uu caawiya waxa weeyaal yiri wax barashada iyo dhalinyarada ee labadaasna aniga waxaan u maleeyaa future keenna ku jira hadii aan dhalinyarada aan caawino rag iyo dumarba gabdhaha yararka ah oo qurbaha taga markay u tagaan ee qaybta uu ka qaato in ay ku guuleystaan waxbarashadooda wax kasta ee la kulmaan oo kala qabto wax si ay ugu socdaan horey ayna waxna u bartaan guushooda u qaataan dalkooda dib ugu noqdaan ay ugu caawiyaan dalkooda taas waan uga mahadnaqayaa Axmed inta sidaan ugu soo istaagnay Axmed loogu soo istaagayo sharafna loo yeelayo loogana mahadnaqayo hadii uu shaqadii loo idmaday uu u qabto sidii loogu talagalay أبيسنا نما صاحبنا هاي وها ومحوها عن سكور قبلني مرت ودك اللي تجوي عم نرتع قانت عشان نقول هاي هاي شغلة هاي سنة واشغل مهم هذا سودو أنت دد كبيري هل كان فردية هي أنت خيارت هذا الشيء بان سكراي يسكون من هاي وحنا هذا السلام يا دد حفلة سوق مغابي محمد ورلير يا خيارت كلا وحنا هذا قوم هذا علنا يا نك نوبل هاي سياسات مجالدان محمود وردار وحكى عطسنا إنا إستاذ ليس وأنك هي اللي يرين كان واو واش مركب استشر حدوق مجالدان لكن ما أنت وحي كانتي لقد بلا أبو محوها هل كان حبنا فردية إلى أي قبر لأنه قصر رئيس حاجة سياسات إلهان إن ما أنت حفيظ البيجوغنو وكلا سوى سعلان إن شاء الله نور قربا لغا شرقبي أمباستور كإنو نندل يري هاي مر آن لابد يكون إيو لعي طوان آن دلي تغي وحان جوجل قرية سفارات بل باشا يكوطا لما أقولين مركا وحان وقاعد حافظة عن دقنا هاي حافظة دوني سفارات دو أي كوطا لو marka dhucdhuclay daan baashan saddexda lugood laban si qaatay safaaradii baan ku garaacay waan leega furay waxaan marka madaxweyne xasan sheekh marka madaxweyne aha safiirku markaas safaaradaas ka shaqeynayay wuxuu ka aha taana khaldanayn first secretary telefoon baan ku baqlay marka Hyderabad uu soo joogay waxaan kaga mahadcelinayaa dadka masuuliyiinta sida runta aad u soo dhaweeyseen reer Minnesota mar walba runtii dad akhyaar ay ahaayeen aad dhorti in kaga mahadcelinaya ee codsiga labaad waxaan rabaa ee eventigan waxa qayb ka ahaa banana bay company la yiraahdo waxaan rabaa caaw qof walba inuu soo tagsado app-ka la yiraahdo banana bay banana bay waa app aad ugu dirsan karto Soomaaliya waxa ugu dirsan kartaa Kenya waxa ugu dirsan kartaa dhammaan dadka Soomaali meelaha joogaan oo sare
إن شاء الله وأنا أكيد دون ترى دوار ليدمو قفل بويدن كهل كان فدي وحن كعد سنة يا أفكان بنانا بي إن شاء الله تعالى سودك سنة كان مجيب عيسو يقوم عثمان لكن وجهي هذا كور معنا نارك مركا وسود وينينا مركا نو خذل كا قدال با معنا من دالي كاسو قريك وما قرنين وقصود وينينا مقالة داني ومقالة داني تدكان وشعب كادي رونان تي نمحوها وحربينا إذن شيخ وننا كان مركا حمر جوغنا وحو كجري دلنا يرى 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 وزارة داري ما هدي بدا آد وشقيسي وولي بمعنا ميلا سيدا اندونيسي ماليشيا سيرفسكو آد ويرا مركا والي سحل قامي هدي أتقتان حدا حافظنا مريكنكا ميلك ستقتان وحدا الكيسان ويلان إيا قبدا يرى يرى وكشقيني مركا مدحون واقرتي مركو ودورتي ويل يرى ودلن يرى oo inner chaaya oo wax badan qaban kara odayaasha noocyada kale waxaan qaban karo ninka wax u qabanaya badan marka taasina waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha garashada uu gartay inuu maartay siiyo fursada dalinta dalintuna ay laftirkoodu ay doontaan oo ka shaqeeyaan wax kasta wadanka loo qabanayo wadankan anaga iskale wadankan wuxuu sugayaa waa dhalinyarad marka dhalinyaradii وأنا يكالن تودا مقلة هذه حتى عن لسين وأنا إسكت ده يعني سوي وحيل كران مركا ودك بيلها وحكس على ورا اليردة ودك وحها هنتي ورا اليردة مركا آد بان وفر حسن هاي إن ما أنت عن لكل ماي أما لكل إنه بارت إن ويليا أما اليردة أو سفير نوع أحمد وانك على اليردة هرتين فردية ماركت دول عدينا يا waxaan isbarannay ani waxaan baa isku baranay xaqiiqdi muddo kooban hadaan ka sheekay taariikhdiisa magalay meeshu ku dhashay meeshu ku soo barbaaray laakiin moor waxaan ka sheegayaa kariirkiisa iyo shaqadiisa muddo dheer wuxuu ka soo shaqeynayay gobolka Banaadir kulli asaa sharaxaad ka bixin doona waqtigii xasilinta dalka ee la beegsanay in dhalinyarada maaragtay lagala tacaalo ama lagala dagaalo xag jirnimadii waxaas muddo ayuu ka soo shaqeeyay gobolka Banaadir sidoo kale waxa uu ahaa waanan in badan la xusin in badan waxaan hubaa inaad ka daawateen TV-yada burcad badeed Soomaaliyeed wiilal inaga ah oo ku xirnaa dalka Hindiya oo dalkii dib loogu celiyay waqtigii wasiirka Yuusuf Garaac Umar Ahmed Ahmed wuxuu ka mid ahaa safiir isaga iyo safiirkii Hindiya joogtay Abiyan Ladane dadkii waqtiga ku bixiyay dadkaas wiilasheena Soomaaliyeed ee faldambiyeedka lagu qabtay in dalkii lagu celiyo aad iyo aad safiirkaaga mahadcelinayna ku soo dhawow Minnesota xudunta barta kulmisa Soomaalida ku nool Ameerikada Waqooyi runtii Minnesota waa magaalo aad ka dheehan karto Soomaalinimo waxa jooga dhamaan waagii hore waxa la dhigi jiray shanta Soomaaliya laakiin waxa laga helaa lixda Soomaaliya shantii aan isla naqaanay iyo inta kale ka timid qurbaha kale ee Soomaalida haday noqon lahayd Afrikada haday noqon lahayd Australia iyo haday noqon lahayd Europe iyo Oceania Australia New Zealand Ahmed muddo wuxuu ka shaqeynayay qiyaastii 6 sano ilaa 7 sano safaaradda Hindiya oo uu ka ahaa xogayaashii waqtiga badan geliyay in Soomaalidu loo fududeeyo inay baasaboorka ugu yimaadaan waxbarasho caafimaad iyo markaas fursadaha aanan dalkii markaa laga heli karin Hindiya loo aaday waa kaaga mahadcelinaynaa shaqada aad dalku soo qabatay in badan ayuu hadda wasaaradda arrimaha dibadda joogay haatana waa ku timaha safiirka ee Soomaaliya ee Indonesia ee xaruntiisu ay tahay magaalada Jakarta ma rabo inaan warbixin intaa u dhaafsiisan galo waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero waxaan rabaa inaan u mahadceliyo horta rabbi subxaana wa tacaala halkan maanta anaga muslim ah soomaali ah wadan nabada hadda joogna in meeshaan isugu kaa keenay baan horta u mahadcelinayaa marka labaad waxaan u mahadcelinayaa soo qaban qaabiyaashii xalfadan qiimaha badan leh runtii oo aan ila muuqata xalfadahan ka qayb galay xalfadii ugu qiimaha badnaa soo qaban qaabiyay isku soo dabarday oo walaalkay محمد وردي هو رئيس عب كلا سيو محمد وردي هذا عبد الرشيد دلعان سو هالك فريق نكاس ما راح حيرا دمان رنتي قفكس تو كسو كسو سو قبل قابي رنتي وأم هذا علنيا وحن كل رنتي ربنا أدو أم هذا عليه وهالك كسو كوبي كرن لما أنتين ودوا دريم كرا مراكن كوا حلي وقت والعك ما أنت العك بدن يشوف تبان رجع هذا الحا baasoo baajiyo runtii maanta isoo sharfay oo ii yimid waxaan idin kaga mahadcelinayaa sharaftaad israfteen iyo imaatinkiina madaxdii runtii kasoo qayb gashay iyagana si gaar ah council mataqaan representative senator samakaab iyo xildhibaan jamaal dhammaan intii kasoo qayb gashay soo qaban qaabisay runtii waxaan leeyahay from the bottom of my heart thank you very much mar labaad reemo soo tawaa islaam
wax badan mana soo toq soo noqon doonaa horta meel soo dhoweyn badan dad wanaagsan oo Soomaalnimada jacayl maxbuub ah oo xabiib ah ma karag badan oo saaxiibada iyo diblomaasiyinka ah wadamo kala badan oo safiira ka ah waa u sheegi doonaa marka soo noqon qodku aad ugu badan doonaa nasiibkiina qabtiin runtii aad bay idinku mahadcelinayaa aniga safarkaygan safar seminar aan ku yimid ama shaqaan ugu yimid Washington DC buu ahaa markaan soo dhameystayna waxa la igu yiri Mareykanka haddaad tigta oo mana soo tegin Mareykan ma aan tegin marka sidaasaa horta mana soo ku yimid oo fasaxay u soo qaatay fasaxay waxaan isiri Soomaalidan qiimaha badan leh bal soo arag oo soo baro la soo sheekeyso wax badanna ka soo faa'iid wax badanna ka soo baro dacaawana waaba arkaa runtii intii la ii sheegay in ka qiimo badan runtii waa arkaa saas boorta safarkayga ku saabsanaa sida la soo sheegay maanta in kaan dhalinyarada lagu celcelinayay waxaan u malaynayaa hadda aan dhalinyaradii kasii tagay oo kasii fogaanayo soomaaliya rajadeeda waxay ka muuqataa hadda idinka shacabkiina meesha jooga dhammaantiin sida aad ugu heelantihiin qof kastoo mas-uul ah oo calankan u adeegaya buluug ah inaad sharaftaan oo qiimeysaan waxaa kuu muuqanaysa isbeddel weyn oo runtii markuu burburka dhaca waddanka 91 wixii ka dambeeyey la gaaray saa u ogtihiinba dowladda soomaaliya burburkii kadib taariikhda hore waa wada garanaysaan odayaal badan baa hadda maanta meesha fadhiya waxaan labaa mar kale inaan u mahadceliyo waxaan arkaa wardheere maantana la sheegayo runtii anoo dhalinyaraan maqli jiray nin xildhibaan isku soo taagay oo maayar isku soo taagay marka ilmaam hadalka ma jiro ku mahadcelinaya adan runtii inaad mataqaanaa saacaddaas halkaas soo fadhida runtii aad baan kaaga mahadcelinayaa dowladnimada soomaaliya hadba heer bay soo martay waad ogtihiin xorriyaddii maanta runtii aanu qaadanay oo maantaqaanaa aanu caawa aanu 63 aad marayno wixii ka dambeeyey burburkii la galay 2011 dowladnimada dhisanay dowladnimada hadba heer bay soo martay anigu macnaha meesha hadda ay maraysa faa'iidada leedahay fursada leedahay idin sheegaya aniga 2009 dowladnimada u shaqo bilaabay markaan shaqo bilaabay runtii xamar waa ka wada warqabtiin xaaladdu waa adkeed amnigu ma fiicnayn dowladdu mushaharku marmarna lama heli jirin xoogaa yara la qaadan jiray xoogaagaasna dhowrkii bilood marba la heli jiray runtii lagu shaqayn jiray iyadoo hadba heer soo martay oo soo socotay oo soo socotay maanta waxaan maraynaa dowladnimo xoog leh dhisantay hay-adaha dowliga dhisan yihiin diblomaasiyiintooda iyagoo baasaboor soomaaliya oo diblomatic baasaboor wata ay maraykanka la sheegi jiray lama tegeli jiray ay marayaan hadda dowladda ay noo jirto mudane madaxweyne xasan sheekh iyo ra-iisul wasaare xamza ay madaxda ka yihiin waxay ka shaqaynayaan soomaali adduunka heshiis la ah soomaali adduunka qiimo ku leh soomaali magaceeda adduunka ku soo celiso wala socotin hadda guddoomiyaha afrikaanka ama ururka afrika african union ee new york waa soomaaliya abuukar baalaka ah last year guddoomiyaha xuquuqda insaanka adduunka wuxuu ahaa safiiraddeydii abiyan ladane oo aan runtii la soo shaqeeyey geneva waa dareemi kartii marmar waxaa jiri jirtay 90-meeyadii kursiga soomaaliya uu firaaqo ahaa anigu hadda waxaan ka ahay sii hayaa safiirka soomaaliya indonesia dowlad safaaraddeenna waxay la micno tahay oo la mataqaanaa immunity lamid tahay leedahay safaaradaha lamidka ay ka mid tahay safaaradda maraykanka xushmadii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii runtii waa soo noqotay waxaa noo dhiman keliya intaas yaroo aano intaa gacmaha isqabsanno aan wada riixno waxaan xasuustaa runtii anigu waxyaala badan baa soo qabtay waxaa ka mid ahayd waxaan ahaan jiray isku xiraha dhalinyarada gobolka banaadir 2011 waxaan xasuustay 2011 muqdisho waxaa ka baxa laga saaray shabaabka magaalada waa burbursaneed dhalinyarada say walaashay hadda ay sheegaysay masbal waxyaalaha aan jeclaa weligay inaan ka shaqeeyo markii aan mataqaanaa bartay waxay ahayd markaan arkay dhalinyarada soomaaliyeed 2011 iyadoo meesha goobihii ay shabaabka haysteen dhalinyaradu ay niyad jabsan yihiin waxaa jirtay hay-ad yahaadan guud oo gobolka banaadir markaa la shaqeyn jirtay anigu qaybta dhalinyarada u qaabilsanaa waxaan ka shaqeyn jirnay sidee baan dhalinyarada isugu soo celinaa sidee baan dhalinyarada nabadda iyo horumarka iyo dowladnimo u tusnaa waa dareemi kartay runtii dadkiina hadda waa waddankan ku nool dowladnimo nidaam dhisan baad aragtaan dhalinyaradii kusoo kortay soomaaliya meel aysan jirin dowlad meel aysan jirin saldhig booliis meel aysan jirin mataqaanaa meel loo noqdo waa dareemi kartin culayska haysta ise u dhibka badneed runtii
waxaan ku guuleysanay inaan degmo walba muqdisho ka mid ah u sameeyno urur dhalinyaro 16 degmada urur dhalinyaro isku yimaada mataqaana horumarka ka sheekaysta dowladnimada ka sheekaysta maanta waxay maraysaa raggii markaas waagaas aan la shaqayn jirnay tababar jirnay hadda waxaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka banaadirka aan ilaa makran oo waagaas degmada kaaranka ahaa runtii horumarka ee dhalinyarada gaartay ka mid tahay kadibna markaan baxay oo aan tagay India oo la igu diray xogey koowaad xogga waxaan sii saarnaa arintaasii shaqay maadaama aan dhalinyaro oo fursad u helay tahay waxaa farxad weyn ii ah inaan ka shaqeeyey inay ardayda soomaaliyeed hindiya ay yimaadaan wax ka bartaan maanta waxaa faraxday ah ragga qaarkood raggii waagaas hindiya aan kala shaqeeyey oo aan mataqaanaa ku garabsiiyey qaarkoodna meeshan fadhiyaan qaarkood oo iyagoo maanta madax ah mas-uuliyiin ah oo businessmana ay fadhiyaan oo magaalada igu soo dhaweeyeen suntay sharaf bay itahay waana waxyaalaha runtii igu sii dhiirigeliya mar kasta inaan shaqo walba ka doorto inaan qaranka u adeego there's nothing more than honor than inaad qaranka soomaaliya markaa u adeego waayo mar kastaad aragto resultiga haddaa waxaa laga dhawaajiyey walaalkii cabdikafaar ka dhawaajiyey waxaa jirtay burcadbeed ku xirnaa india waa dareemi kartiin soomaalidii dhalinyaradeena burburkii dowladnimada waxay keentay qof kastoo dhalinyaro ah oo firfircoon firfircoonidiisuna meelo kale khaldan la aado anigu burcadbeed ma dhaho waxaan dhahaa maadaama waddankii aysan jirin ciidankii badda markaas dhalinyaradii soomaaliyeed oo u shaqo tagaysay inay aadaan ay aadaan mataqaanaa kulumaysigooda aadaan laga xaalufinayo oo burcadbeed noqday 120 dhalinyaraa ku jirta india waan xasuustaa bamba waxaan ku noqnoqday kheyr allah siiya safiirad abyan ladan markaas ambasadorkeed ba madaxna ahayd oo ii xilsaartay anoo xogeyo koowaada in ka badan 50 jeer ba mumbai ku noqnoqday oo maxkamadooda kala qayb galay ilaa markii dambe xilligii yuusuf garaad wasiirka ahaa ilaa markii dambe aanu keennay muqdisho dhalinyaradaas oo maanta ay farxad ii tahay runtii markaan tago muqdisho kulligood waxay ka kala shaqeeyaan qaybo kala duwan marka qaarkood bajaaj baan qaadanaya markaasaan arkaya raggii mid ka mid ah oo bajaajla ah oo markuu isoo fiiriyo war mudane axmed xiish war kheer bajaajka istaajiyo oo hadde aan isku baroorno waa dareemi kartaan dhalinyaro xabsi shisheeye ku jirta culayska ay leedahay iyo waxay dareemayaan oo weliba dhul gaalo ah aan waddan markaas muslim ahayn runtii markaas waxyaalahaasa markasta waxay usii dhirigirisaa inaan arrintaa ka shaqeeyo ilaahay marka dambe wuxuu ii suurtageliyey in dowladda soomaaliya ii soo bedesho siihaya safiir caawa safiir baa laga dhawaanjiyey hadda siihayaan ahay ducadiina waxaan rajaynayaa insha allah in madaxweynuhu gacanta i furo insha allah oo safiir ka buuxayo waxaan rabaa maanta meesha dadka fadhiya waxay u badan yihiin dhalinyaro waxay u badan yihiin dhalinyaro inaan talo 1 iyo 2 siiyo soomaaliya meel fog bay ka timid wallahi haddana meeshay marayso waad aragtaan muqdisho waa ka daawataan facebookyadayo it's really going very well meel fiican bay u socotaa rajo aan u qabno nin walboo shaqaynaya oo dalkiisa ama halkan ka shaqaynaya inuu qalbaa ku haya inuu dalkiisa in un uu kaga qayb qaato qofkii deegaankiisa wax ku tara soomaaliya wax kaga qaata qofkii qoyskiisii qaraabadiisa wax u tara soomaaliya wax uga qayb qaata qofkii xitaa fadhi kudararka wanaagga soomaaliya ka sheega runtii soomaaliya wax uga qayb qaata dowladnimada lagu sheegayo waa dad shacab oo isku yimid oo sovereignty yimid oo dowlad samaystay oo kheyr isku sheegay marka dhalinyarada soomaaliyeed waxaan kula talinayaa gabdha iyo wiilalba waayadan gabdhaha aad runtii u firfircoonaa hadda waxaan arkayay Zainab Maxamed iyo baayada kale magaceeda maxaa gabdha yar yaroo dhalinyaro ah oo duq magaalo iyo u kala sharaxan Naadiye Maxamed oo very young ah marka inaad meesha joogtaan waddankaa joogtaan wax ka noqotaan ood macno ku yeelataan dalkii soomaaliya ah aad mar kasta maskaxda ku haysaan sidaad u garabsiin lahaydeen sidaad garab ugu noqon lahaydeen caawana waa u jeedaaba dee rajada idinka muuqata iyo sidaad soo dhaweynta igu samayseen baan ka dareemayaa inaad u haysaan waddanka soomaaliya rajo fiican.